Assalamu alaikum. In this lesson, you're gonna learn speaking practice in Somali, lesson 1. Before you start this lesson, check on the description and download your free PDF file to go on with me. If you're new here, I am Abdulrahman Abzi and I teach Somali language as online. Before we start the lesson, I want to remind you to hit the like and subscribe. That may look to you very simple, but for me, it's very valuable. Thanks for your support. And let's get started. Speaking practice in Somali, lesson 1. In this practice, we're gonna hear two persons, Najma and Farhan. Assalamu alaikum walal, say tahay. Assalamu alaikum walal, say tahay. Assalamu alaikum walal, say tahay. Wa alaikum salam walal fi'an. Adigane. Wa alaikum salam walal fi'an. Adigane. Wa alaikum salam walal fi'an. Adigane. Maga'a. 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 Maga'aygu waa Najma. Adigane. Maga'aygu waa Najma. Adigane. Maga'aygu waa Najma. Adigane. Maxaa qabataa? Maxaa qabataa? Maxaa qabataa? Waxaan ahay ardayad. Adigane. Waxaan ahay ardayad. Adigane. Waxaan ahay ardayad. Adigane. Waxaan ahay macallin. Waxaan ahay macallin. Waxaan ahay macallin. Halkee ku nooshahay? Halkee ku nooshahay? Halkee ku nooshahay? Waxaan ku noolahay Soomaaliya, adigane. Waxaan ku noolahay Soomaaliya, adigane. Waxaan ku noolahay Soomaaliya, adigane. Waxaan ku noolahay Ingiriiska. Waxaan ku noolahay Ingiriiska. Waxaan ku noolahay Ingiriiska. Maxaa barataa? Maxaa barataa? Maxaa barataa? Waxaan bartaa saynis. Waxaan bartaa saynis. Waxaan bartaa saynis. Masha Allah, waa maaddo wanaagsan. Masha Allah, waa maaddo wanaagsan. Masha Allah, waa maaddo wanaagsan. Adiga ardayda maxaa bartaa? Adiga ardayda maxaa bartaa? Adiga ardayda maxaa bartaa? Waxaan baraa fagaaraha hadalka iyo af Soomaali. Waxaan baraa fagaaraha hadalka iyo af Soomaali. Waxaan baraa fagaaraha hadalka iyo af Soomaali. Qoyskaaga Soomaaliya may kula joogaan? Qoyskaaga Soomaaliya may kula joogaan? Qoyskaaga Soomaaliya may kula joogaan?
Haa, damaan qoyskayga way ila nool yihiin. Haa, damaan qoyskayga way ila nool yihiin. Haa, damaan qoyskayga way ila nool yihiin. Haye walaal waxaan ku rajaynayaa khayr iyo caafimaad. Haye walaal waxaan ku rajaynayaa khayr iyo caafimaad. Haye walaal waxaan ku rajaynayaa khayr iyo caafimaad. That's it for this class. If you want to book my live classes, say me hi on WhatsApp. The link is in the description. If you have any questions about anything to start learning Somali, ask. I will do my best to answer it. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad. Nabadgelyo for now and see you in the next lesson.